Ilowreedi Luukal Soonaankaro ayaa noo xaqiijinayay in mas'uul ka tirsan maamulka Jubbaland uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Wararka aanu helayna waxay sheegayaan in mas'uulkan oo lagu magacaabo Maxamuud Gaab ahna gudoomiye ku xigeenka degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo uu maalintii shanaad la leeyahay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa dawladdu ay ku haysaa isagoo xabsi guri laga dhigay. Kiiskiisa ayaana loo gudbiyey xarunta dambi baarista CID-da ee magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahinno badan aan laga haynin sababaha keenay in la xiro sargaalkan ka tirsanaa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ahna gudoomiye ku xigeenka degmada Baar Dheere Maxamuud Gaab ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ka fikirka duwan filla Soomaaliya, waana midda keentay in lagu xabiso magaalada Muqdisho. Waxaa loogu yeeray in uu ka qayb galo seminaar ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaase markii seminaarka uu dhammeeyey ama uu dhammaystay la sheegay in dowladdu ay diiday safar uu dib ugu laaban lahaa magaalada Baar Dheere. Dadka qaar waxay sheegeen in ninkan ay aad isugu dhawaayeen Maxamuud Sayid Aadan, waana midda keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimo dhowr ah oo ay ku eedeysay kol hore hadda dib loo soo bannaan bixiyey. Waxaa laga dhursugi doonaa go'aanka waaxda dambi baarista CID-da magaalada Muqdisho ay ka qaataan xariga ninkan oo laga yaabo baa la yiri in muddo sanado ah ama lacaga badan lagu ganaaxo si xabsiga ciidanna ee loogu xukumi doono uu kaga badbaado. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha saacadii la soo dhaafay la hadalhayay, waxaana uu sheegay in aanay muhiim ahayn qaab beeleed in loo beddelo heshiiska ay wada gaareen isaga iyo weliba madaxda golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Xubnaha isbeddeldoonka iyo Axmed Madobe ayaa maalmihii dambe waxa ay kulamo gaargaara ku lahaayeen magaalada Nairobi, waxaana isbeddeldoonka Jubbaland ay sheegeen in uusan ku salaysnayn qabiil gaara heshiiskooda, balse uu ahaa dadka deegaanka oo si wada jira u raadinayay sinaan iyo cadaalad. Tan labaad, awood qaybsiga Jubbaland waa qad cagaaran oo beelaha saami qaybsiga xaqa u leeyihiin. Tusaale ahaan, Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxaa la sheegay iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Xidig Midkood madaxweyne ku xigeen kama noqon karo Jubbaland, iyada oo madaxweyne uu ka yahay Axmed Madobe, Sheekh Daahirna warkiisaba dhaaf maadaama afartooduba ay beesha ogaadeen ka soo jeedaan. Waxaa haboon in wax laga barto fashilka siyaasadeed ee ku dhacay Sheekh Shaakir iyo weliba ahlusunnadii Galmudug. Beelaha Jubbaland, gaar ahaan kuwa degan meesha ubucda ah ee deegaanka Kismaayo, waxay arkaan ama ay heli karaan taliyayaal ciidan, shaqaalaha rayidka iyo weliba qaybinta mucaawimada hay-adaha in beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo ay inta badan qaadato, inta soo hartayna beelahaas ay dalaal ka tahay. Taas oo ay jirto haddana saddexda nin ee ilmaadeerada ah ee heshiiska dhex maray, waxaa la leeyahay masiirka maamulka iyo mustaqbalka deegaanka iyaga ayaa uu ka go'a. Waxay keenaysaa baa la yiri dareen guud oo ah in dulmiga uu ku sii socon karo deegaanka Jubbaland. Axmed Madobe dhaqankiisa ee ah in dhaqaalaha Jubbaland uu siyaasad ku bixiyo sida la leeyahay deeqsina ku yahay haddana, laakiin waxaa la leeyahay awoodda siyaasadda qofna uma ogola in lala qaybsado xitaa haba yaraatee dadka ehelka u xiga. Tusaale ahaan, 2016 wuxuu heshiis la galay Axmed Madobe siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, hase yeeshee hal qodob oo heshiiskaas ka mid ah ma uusan fulin sida lagu eedeeyey Axmed Islaam. Marka iyada oo taas la og yahay, maxaa ku kallifay in Xidig Seeraar iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdullaahi ay Axmed Madobe wada jir heshiis u wada galaan? Waxaa hadda dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin waa muhiim. Saddex bil ka hor maamulka Jubbaland waxaa ka talinayeen in isbeddel muuqato laga keeno arrimaha jira. Guntii iyo gabagabadii, Axmed Islaam Madobe waxa uu muuqdaa faras itaalka gabay oo ay nafta ku sii dabayar tahay, sida uu leeyahay qoraha warbixintan Cabdulqaadir Cabdullaahi Maxamed, agaasimihii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, marna soo noqday maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaana arrimaha Jubbaland ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ahayd mid indhaha ay ku fognaayeen, balse weli awoodda Jubbaland waxaa haysta Axmed Islaam Madobe
oo xitaa mid ka mid ah lugihiisa waxyeelada ka soo gaartay qarax lagu beegsaday inta xilka uu hayay gudaha Kismaayo la leeyahay waa uu ku waayay wali waxa daawanaysan warbaahinta xogta wararka bal markan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dabin siyaasadeed oo mug weyn leh wuxuu u dhigay sida la leeyahay dawladda federaalka hoggaankeeda wuxuu dib u soo nooleynayaa baaliyiri dadaaladii uu dib ugu furayay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland Abiy Axmed ayaa qorshihiisan cusub si gaar ugu beegsanaya madaxdii ugu sarreysay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya iyo Soomaaliland dhawaan waxa ka fashilmay inuu isku meel ku kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba dhigiisa Soomaaliland Muuse Biix Cabdi sida ay la wareediyay lagu kala soonaan karaa ay noo xaqiijiyeen madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ay xaqiijin sheegtay in Abiy Axmed uu qorshahaas ugu horreyntii u soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere xilli uu dhowaan safar ku tagay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa Qeere ayaa Abiy u soo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ee ka qaadan karo wadahadalladaas isla markaana uu isaga diyaar u yahay Abiy ayaa waxa uu intaas ku daray warbixin uu soo bandhigay in fikirka uu qabo ay tahay in reer Soomaaliland waxyaabo badan ay ka tirsanayaan dawladda madaxweyne Farmaajo hoggaamiye Qeere ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy isla markaana dhabarjabin ay ku tahay xukuumadda nabad iyo nolol ee madaxweyne Farmaajo hoggaamiyaha ka yahay Abiy Axmed ayaa sidoo kale qorsheynayay in dabayaaqada bishan April magaalada Addis Ababa uu mar kale ku laabto waana bil gudaheed sida qorshaha uu yahay uu ku noqon doono magaalada caasimadda uu ah dalka Itoobiya Muuse Biix ayaa dhankiisa la filaya in Addis Ababa uu tago qorshaha cusub ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa ku soo aaday xilli salaadinta Soomaaliland ay dalbadeen in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland lagana qayb qaato wadahadaladaas wax walba oo keeni kara natiijo wax ku ool ah lamana oga sida qorshaha Abiy uu ku guuleysan doono xilli madaxweynaha Soomaaliland uu muuqdo mid wali ka cagajiidaya qorshaha cusub Soomaaliland ayaa ka go'day Soomaaliya inteeda kale sida la sheegay taas oo ilaa 1990-kii jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya ay ahaayeen waa sida ay iyagu warka u dhigeen gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shute oo ku sugan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ku soo laabtay magaaladaasi Shute oo kulan gaar ah la yeeshay maamulka iyo odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay in dib loo ambaqaadi doono wax kasta oo lagu joojin karo colaad beeleedyada soo laabtay wuxuu Shute sheegay kuna hanjabay in ciddi amar diida sameysa lala xisaabtami doono isagoo sheegay in beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Walaweyn ciddi ka hortimaado talaabo sharci laga qaadi doono anaga mar hadii aan degmada Walaweyn soo gaarnay dib ii dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay inta ayna finugu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkan u imaanay kuwii dibka geystay oo dhibaateeyay oo suurad xumeeyay dhaqankeenii iyo Soomaalinimadeenii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay gubay gowracay maxaa la yiraahdaa barakiciyay boobay way marayaan ciqaabtii ay geysteen way marayaan taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan hoosta ka marisaan waxaan u imaanaa anaga halkaani deegaan gaar iyo shaqsi gaar dan gaar soo aadna maahay waxaan u imaanaa inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday aan xal u helnaa sawirada qaar ka mid ah raggii ka dambeeyay gubitaanka nin madax lagaga jiray dhawaan ayaa la faafiyay taasoo la leeyahay xaaladda ayaa sii cakirnaatay Cornel Shute wuxuu sheegay in markasta ay ku dadaalayaan badbaadinta dhiigga daadanaya isagoo shaaca ka dhigay in ay sidoo kale u ciqaabi doonaan cid waliba oo ku lug lahaata dagaal beeleedyada ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya gaar ahaan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu hadda ku sugan yahay